gudoomiyihii hore ee maamulka degmada Diinsoor ayaa waxa uu isku dhibay maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya. Degmada Diinsoor ee gobolka Ba'ay ayaa gudoomiyaheedii hore waxaa lagu soo warramayaa inuu isku dhibay maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya. Ibraahim Maxamed Nuur ayaa waxa uu watay ciidamo daacad u ahaa isaga, waxaana shalay dagaal xoog leh uu gudaha degmada Diinsoor kula galay ciidamo ka tirsan kuwa militariga iyo kuwa maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya. Wadahadallo dhex maray odayaasha deegaanka iyo maamulka koonfur galbeed ayaa ugu dambeyntii sababtay in Ibraahim, oo ahaa gudoomiyihii degmada Diinsoor ee xilka laga qaaday, uu isku dhiibo maamulka koonfur galbeed. Dagaalkii shalay ka dhacay halkaas ayaa la isku adeegsaday hub noocyadiisa kala duwan leh, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashada dhaawac, waxaana geeriyooday 7 ruux oo 2 ka mid ah ayaa askar, halka 5 kalena dad shacab ay ahaayeen, sida wararkan ku helnay. Abda shacweynaha halmaris aragane ri shacweynaha iyo lan ku dhan ku beeyahay gadaarimo hay haddii iyo markuu dib u nimankii oo yemeel raayis inay sal doonan maray degmada Koy shacweynaha aan ku beeyahay waleena ku duubiya geedire oo soo maana shacabka aan ku beeyo bulshada ka dhaha jira. Okay, aragaas kale hoy leer wala kale dheerada halkii soo si hoba leer hay abda shacweynaha halmaris aragane ri shacweynaha iyo lan ku dhan ku beeyahay gadaarimo hay haddii iyo markuu dib u nimankii oo yemeel raayis inay sal doonan maray degmada Koy shacweynaha aan ku beeyahay waleena ku duubiya geedire oo soo maana shacabka aan ku beeyo bulshada ka dhaha jira. Okay, aragaas kale hoy leer wala kale dheerada halkii soo si hoba leer hay abda shacweynaha halmaris aragane ri shacweynaha iyo lan ku dhan ku beeyahay gadaarimo hay haddii iyo markuu dib u nimankii oo yemeel raayis inay sal doonan maray degmada Koy shacweynaha aan ku beeyahay waleena ku duubiya geedire oo soo hay abda shacweynaha halmaris aragane ri shacweynaha iyo lan ku dhan ku beeyahay gadaarimo hay haddii iyo markuu dib u nimankii oo yemeel raayis inay sal doonan maray degmada Koy shacweynaha aan ku beeyahay.